السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عاد بفرحة ما أنت يقول تاينا هلك كان يسوي تاجو أو دافره مناسبة ما أنت يا عاد قيمة وله runtii waxaan isleeyahay waxa waa meesha ugu farxadda badan ama ugu aad baanta soo taagto marka xajka laga reebo waxaan isleeyahay waa wax qabad ama ha noqoto ama farxad ha noqoto waa munaasabada ugu qiimaha badan aan muddo arko hadda waayo wadada inta laga sheekeynayay runtii ballaceeda iyo dhererkeeda labadaba waa wadooyinka caalamiga ah bay u egtahay runtii waxaan kaloo iyana soo arkay aan hadda soo taagno soo maray yalho waxa runtii aad iyo aad baan injineerka iyo ciddii ka shaqaysay wasaaradda hawlaha guud aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa uguna hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen guddida wadada tan runtii guddidan ganacsatada ama guddidan wadada qura maaha hadda guddidan uu madaxa inoogu yahay aan runtii ama ugu afdheeriyaa sheekh fuaad oo wax badan runtii meelo badan aanu ka soo wada shaqaynay runtii hawlo badan oo wax ku oola ayay fuliyeen oo aan la'aantood waa u ducaynaynaa ilaahay ha barakeeyo waajibaad dalkoodu ku leeyahay ama diintoodu ay fahansiinayso bay gudanayaan waxaan u mahadcelinayaa cidda ka qayb qaadatay wejigii hore iyo kuwa ka qayb qaadan doona wejigan dambe aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qof iyo foosto aad iyo aad bay maxay tahay wax dhib yar u tahay waana wax lagu dhammayn karo hawsha iyada ah dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inay sidii ay awalba caadada u ahaan jirtay inay ku yabohaan oo degdeg gudo iyo dibadba bal marka hore qabaa'ilkuna waa gaar iyo deegaamadu dadkuna male waa mixir weeyo qof iyo foosto gudo iyo dibad waxaan rajaynaynaa aan u sheegaynaa ka codsanaynaa aan gaarsiinaynaa inay bilaabaan oo ay soo daadato qof iyo foosto marka dabcan guddida iyo injineerka iyo shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wax ku oola ayaan ku arkaynaa haddaan ka gudbo xagga dhaqaalaha runtii dawladdu way ku faani kartaa dawladdu runtii waxbay ka qabatay sida guddoomiyaha gobolku sheegayay halbowlayaashii ugu waaweynaa hadda waxna waynu wadnaa runtii waxna waa dhammaystirayoo waa inoo shaqaynaya hadda sida eerboodhadoo kale innagaa isku tashannay meelna wax kamaynu helin dariiqyadu waa la mid oo sheekh fuaad iyo waxay gacanta ku hayaan hadda aan malaynayo haddii halkaa dariiqaa la gaadhsiiyo laga rido meesha ilaa calowle iyo dariiq lafa gorayo iyo halkaa iyana waa la wadaa gacantaa lagu hayaa kan waa la wadaa runtii maasha allah ciddii hindistay iyo dawladda ku raacday iyo dawladda ilaalinaysa aad iyo aad baan intaba ugu mahadcelinayaa dawladda horena waa uga qayb gasho dee waa wadaa contributionkeeda waa wadaa mid joogta ah bay wadaa sida aan warka ku hayo waana mas'uuliyaddeedii waa ka qayb galaysaa si weyn bay uga qayb galaysaa haddii la yidhi waana dul taagnaanaysaa ilaa ay dhammaystirto oo maxay ahayd ay dhammaystirto waa ballan qaadaynaa dawladda inaan maxay tahay wixii mas'uuliyaddeeda inay qaadato aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku soo gabagabaynayaa kan iyo kuwa la midaba wayna sugayaan haddii aan la yidhi guddidu waa guddida Puntland runtii aan isleeyahay waa guddida runtii aad iyo aad wax ku oolka ugu ah tan waa dhammayn doontaan haddii aan la yidhi kuwayow badan baa idin sugaya oo dariiqyaa idin sugaya oo kuwa macnayo oo waxqabad macnayo badan leh baa idin sugaya waxqabad macnayo badan leh baa idin sugaya inaad u kacdaan oo Puntland oo dhammaystiran haddii aan la yidhi aad isdhex taagtaan wejigii labaadna waa inoo furan yahay